magacaygu waxa wakhali faarax waxaan ka mid ahay tiimka wacyigeliyaasha iyo talaalayaasha magaalada garoowe tiimku wuxuu fariistaa meel wacyigeliyuhuna si fiican buu shaqeeyaa wuu soo wareegaa dadku guryuhuu tagaa waa soo kambin gareeyaa halkaasaa dadka waxaa loogu talaalaa si habsami ah maasha allah wax caqabadihi nagalama kulmin aad baanu ugu faraxsannahay inaanu ka gudubno booliyadii labada dhibcood oo afka ahayd oo aanu u gudubno mid ka hufan oo otomaatig oo qalab casri ah oo irbad waalidiinta waxaanu kala kulannay markaanu fahansiinay oo wacyigelintu si fiican uga warbixiyey aqbaleen taxadir baaba ku jira oo cuduraha jira oo niraana ilmaha afkiisa in la taataabto iyo sankiisa waxaa ka fiican irbadda in halkaa laga siiyo waana soo dhaweyn magacaygu waa maxaa jaan xirsi isduwaha caafimaad gobolka nugaal waxaa maanta ka bilowday degmada garoowe tallaalka cudurka dabaysha oo ah duriin laga durayo ilmaha maqaarka saaka ayuu degmada oo dhan tuulooyinka iyo magaalada gudaheeda intaba ka bilowday ilaa 60 tiim ayaa galay dad ilaa 300 dheeraada shaqadii way bilaabatay way socotaa insha allahu ilmaha 4 bilood ilaa iyo 5 sano jira ayaa loogu talagalay in tallaalkaas maqaarka laga siiyo tallaalku wuu soo socon jiray isagoo afkana laga qaato muruqana laga qaato marka kii muruq ahaa ayaa waxaa loo bedelay in maqaarka laga bixiyo waana hab casri ah oo adduunka o dhan hadda uu isticmaalayo waxaana si bylod ah soomaaliya loogu qaatay 4 magaalo oo ay degmada garoowe ka mid tahay tallaalka mashiin la diyaarinayo oo isagoo ilmaha si cadaadisa ama barashara ilmaha ugu mudaya tallaalkii ayaa loo isticmaalayaa waana hab kana casrisan kana dhibyarkii hore ee muruqa lagaga durayey waxaana la rajaynayaa haddii lahaydno in mustaqbalka isagu uu maaragtay hirgalo ummadda marka waxaan u sheegaynaa degmada garoowe iyo waalidiinta iyo cidda maaragtay ee barnaamijkan la kulanta ama tiimamka aragtaa inay ka qayb qaataan u fududeeyaan tiimanka hawshaas ay wadaan kuna talagalaan inuu yahay hab kii hore ka dhib yar kana casrisan ka aan xanuun lahayn ilmuhu uusan ku qandhoonayn xanuun uusan ku dareemayn marka la tallaalayo marka waa hab magacaygu waa saciide maxamed ismaaciil waxaa halkan maanta u imaaday inaan cunugayga tallaalo alxamdulilahi rabbil caalamiin tallaalkii waa la ii siiyey tallaal aad iyo aad u fiican oo tallaaladii hore ka duwan weligay waa tallaali jireen mahayga waa la ii tallaalay tallaal aad iyo aad u fiican oo xanuun lahayn oo dhiig ka imaanin oo ilmaheerka uusan aad u ooyin baa la ii siiyey waxaa ugu wacyigelinayaa hooyooyinka meel kastay joogaan ilmahooda inay tallaalan magacayga waa shamsi jaamac cali halkan waxaa imaaday ilmaheyga inaan tallaasho dabcan tallaalo badan ilmaheyga waa siiyey laakiin ilmahan tallaalkan wuxuu kaga duwanyahay tallaaladii hore tallaal ka xanuun yar ka ismaadsan aan ilmaha qandhadiisii hore oo kale laheen wax lacaga maahan free waayo ilmahaaga adaa caafimaadkiisa u dadaali kara oo si dhammaystiran u siisan kara tallaalkiisa